taliyihii qaybta booliska ee gobolka Baran Caydiid Axmed Nuur Saciid ayaa u goostay dhanka Puntland. Gudoomiyaha gobolka Baran oo ku sugan magaalada Ceergaab oo qaar ka mid ah warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aanu waxba kala soconin goosashada taliyaha qaybta ee gobolkaasi Baran. Anigu inta aan wararka hubo wixii la hubo baa la sheegaa. Waxa weeye Gaashaanle Caydiid waa la bedelay. Waxaa lagu bedelay Gaashaanle Maxamed Caynab nin la yiraahdo oo loo magacaabay taliyaha qaybta gobolka Baran. Waxay ahayd markii la magacaabay shalay. Haddii Allaba qadarkeeda leeyahay. Marka taliyihii shalay markii la magacaabayay waan wada joognay. Haddii Allaba qadarkeeda leeyahay saakana weli warkiisu meelu ku cad yahay. Ma hubo laakiin waxa weeye warqada bedelka abaan hubaa inay soo baxday. Marka waxaan leeyahay dhammaan xarumihii booliska ee gobolka Baran ee ku kala yeelay Baran iyo Hadaftimo iyo haddii Allaba qadarkeeda leeyahay Dhahar iyo Xingalool iyo Ceelbu waxa weeye booliskii waa joogaan. Waa la wada xidhiidhay shaqadoodii bay ina haystaan waxayna sugayaan taliyaha cusub oo la soo magacaabay taliya joogay taliya kale la soo magacaabay insha Allahu de qofkana haddii Allaba qadarkeeda leeyahay mar haddii qof kale la soo magacaabay waxa weeye ka unbaa de shaqadii la wareegi doona wixii shaqo socdeena sidoodii bay u socdaan. Haddii Allaba qadarkeeda leeyahay anigu waxaan hubaa taliyaha in xilka laga qaaday iyo in dhammaan ciidankii booliska ahaa ee xarumaha kala joogay ee mid kasta shaqadoodii haysto ay sidoodii u joogaan waxaan haddana u sheegayaa inay sidooda shaqada u wataan inta taliyaha cusub soo gaarayo. Laakiin hadda saacadda ma xaqiijin karo meeshii taliyihii hore ee Caydiid uu ku sugan yahay iyada ma xaqiijin karo xilli. Gaadiidku dee dabcan waxaa la ogaan karaa xilliga xilka la kala wareejinayo oo taliye xil hayay taliye kale xilkii loo soo magacaabay. Dee markaan uma oran karo hadda halkaasay joogaan laakiin waxaan sugaynay dee inta taliyuhu uu taliyaha kale xilka ku wareejinayo. Dabcanna gawaarida gobolku markii horeba ma badnaynoo gaadhi kama badnayn oo lama oran karo gawaadhi badan baa joogtay. Marka gaadhi kama badnayn gaadhigiina dee insha Allahu sidii ay wax ahaan jireen waxaan idin xusuusinayaa taliyahan Caydiid inuu hore u ahaa taliyaha qaybta booliska gobolka Baran. Mar dhexe laga wareejiyey oo taliye Axmed Gagaroor lagu wareejiyey haddana lagu soo celiyey. Marka haddana dee sidii wax ahaan jireen baan taliyaha ka rajaynaynaa. Saas un baanu ka rajaynaynaa haddana haddii Allaba wuxuna wax la buunbuuniyaba maahayna hal gaari uunbaa meesha yiilay oo aan qori tigni ka ahina saarnayn askartu ay isticmaali jirtay. Marka insha Allahu aniga taliyaha Caydiidna da taliya gaari ka haysta waa aad buu igala weeyahay. Waa saxiib gudoomiye markaa waxaad leedahay taliyuhu hadduu goostayna wuxuu saluugay in xilka laga qaado saasaan odhan karnaa miya? Anigu ilaa iyo hadda ma oran karo dee maana usna ima oran waa goostay saxaafad kalena kama daawan. Macnaha waa goostay ereyga ah aniga hay qabadsiin iyo saas u goostay waxaan hubaa in xilkii loo soo magacaabo taliye kale. Dhanka kalena taliyaha qaybta booliska ee gobolka Baran ee goostay Caydiid Axmed Nuur Saciid oo khadka telefoonka aan kula hadlay ayaa ii sheegay inuu sii gelayo garowe isla markaana uu ka goostay Somaliland. Taliyaha wareysigana dhexmarina wuxuu dhacay sida tan. Taliye, waxaan maqlay inaad goosatay oo aad Soomaaliland ka goosatay oo dhinaca Puntland aad goosatay, bal arrinka maxaa ka jira? taliye, waxaad sheegtay inaad Puntland galaysid oo aad xagga u goosatay Puntland, bal waxaad noo sheegtaa sababta kugu kaliftay xilligan adigoo taliyihii qaybta gobolka Baran ah inaad goosatid oo aad gashid Puntland? Maxaa kugu kalifay?
أنا أقول لك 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 أنا